assalaamu calaykum waan ku salaamay daawada meel walba oo joogtid ku soo dhawow qaybta xigta ee sheekada ku saabsan mashruuci la dagaalanka nuurka sheekadani waxa qoray Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac aniga oo maracda ayaa kula socodsiinaya qaybtii hore waxa inoo joogtay markii si kidisa ciidankii Generaal Maxamed Faarax Caydiid ay ku soo qaateen mid ka mid ah kombiyuutarradii lagu shaqeynayay kombiyuutarradana waxa lahaa shirkadaha shidaalka iyo macdanaha hal kombiyuutar ayay ku jirtay xog xasaasi ah oo ka hadlaysa mulkigii Suleymaan ama Solomon Treasure Mabin waa Nabi Suleymaan hantigiisii kan uu ka hadlayaa waxaan weydiiyay oo maalka Suleymaan miyadan Qudus aadan ka helin waqtigii aad qabsateen soo gudbinta taxanahan waxa taabageliyay cisbitaalka Marwa Fertility Center hoyiga daweynta dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka qaybta xigta ee sheekada waxay ku bilaabanaysaa waxa uu yiri Qudus caasimadiisii ayay ahayd laakiinse waa laga qaaday maalkii geeridiisa kadib ha ihilmaamsiinin inta uu yiri ayuu iisii waday hawshii kombiyuutarka waxa uu yiri kombiyuutarkaas iyo xogta ku jirta waa laga seexan waayay 48 saacadood kadib waxa la qorsheeyay in ciidamo gaara loo diro waayo waxa ku rakibeen GPS tracking si fudud ayaa loo heli karayaa halka uu yaalo isku daygaasi wuu fashilmay oo ciidankaasi rasaasayn iyo iska caabin xoogan ayay la kulmeen fashilkii dhacay waxa uu keenay fowdo iyo niyad jab horle waxa la doonay hab kale oo xogta lagu soo furdaamiyo halkii waxa loo arkay in kombiyuutarkaasi lagu soo qaado sixir iyadoo la adeegsanayo jin la diranayo saaxirkii ayaa howl galay isagana waa uu ku rafaaday inuu soo qaado nin salaad xaafid ah oo weysada had iyo jeeraalaba ay u dhowran tahay ayaa ka agdhawaa kombiyuutarka jinka waa uu awoodi waayo inuu ka agdhawaado wayna gobanayeen mar walba oo isku dayaanba saaxirkii ayaa waxa uu yiri marka ninkan inagu gudbin meesha uu ka fogaado ayaan soo qaadi karayaa markii salaadii arooriyaad la aadaamay ee ninkii saalixiga ahaa ee masaajidka uu aaday ayay suuragal noqotay in la soo qaado waxa aan weydiiyay oo jinku alaab miyuu soo qaadi karayaa William wuxuu igu jawaabay kuwa aan salaada dukan waa uu ka soo qaadi karayaa kombiyuutarkaasna hadda ayaan gacanta ku hayaa waa yaabay oo waxaan ku iri makii uu jinka soo qaaday ayaa gacantaada ku jira haa inta uu igu yiri ayuu gacantii iga qabtay oo ii kaxeeyay dhinaca iyo qolkii aan deganaa markii aan gudaha galnay ayaa wuxuu igu yiri markasta oo la furo kombiyuutarka jin ayaa soo xaadira oo daaqadaasi dabayl wareegaysa ayaa ka soo galaysa ee habaqin dabadeedna waxaan ku iri anigu meel uu jin joogo ma fadhiyo karayo dibadda ayaan u baxayaa marka aad xogtaada soo dhamaysato aniga ii yeedh waasi wanaagsan intii ugu yiri ayaan aniguna dibadii u soo baxay albaabka ayaan istaagay in yar kadibna waxaan maqlay dabeel xoogan oo qolkii wareegaysa iyo ninkii oo cabaadaya oo aad u qaylinaya intaan is xijin kari waayay ayaan albaabkii gudaha u galay aniga oo cabsoonaya waxaan arkay ninkii oo kor loo qaadayo oo cunaha lahayo waxa hayana ma arkayo isagii ayaa gacantiisa igu tilmaamay inaan iska soo baxo dabeeshii ayaa inta qolka ay ku wareegatay aniga oo arkaya waxay ku carartay dhanka iyo daaqadii Williamna dhulka ayuu ku soo dhacay cabaar ayuu nasanaya oo neeftu iska gurayay indhuhuna waxaad moodaa kaba dhiig ayay u ekaadeen markii dambe ayuu igu qayliyay oo waxa uu yiri maxaad ii diraysaa aniga waan ku naxay oo waxaan ku iri maxaan geystay oo aan dhimay wuxuu dabadeedna ii raaciyay aniguna sharuudihii mid ayaan ka tagay adiguna wax ayaad akhrisay oo ku gubay kadibna wuxuu igu yiri miyaad ishir qoyshay kadibna waxaan weydiiyay su'aashii ahayd maxaan akhriyay miyaad ishir qoyshay balse maxaad akhrisay waan dafiray inaan wax akhriyay laakiinse waxaan ka qarinayaa inaan aayatul kursi akhristay aayaddaasi ayaa gubtay jinkii maalintaasi wixii ka dambeeyana ma aanan joojin akhrinta aayaddaas waxaan ka dareemay deganaansho iyo xasilooni dheeraada aayatul kursi waxay noqotay hub aan kula dagaalamo cadowgayaga iyo sharka qarsoon sir Williamna waxa uu igu yiri iga tag oo habeen dambe isku keenkeen hawraarsan inta aan ku iraayaan qolkaygii afka soo saaray habeenkaas baqdin cabsi iyo qaaqaayiraad ayaan ku gaaray habeenka qaybtiisii dambe daahii dhaqaaqaba waxaan moodaa jinkii dhagarqabe dhulka u dhaqaaqayuu xaalkaygu ahaa aayatul kursi markii aan soo xasuustay aan aqriye ayaan nafisay oo aan laday hurdadiina aan ku gamay mudana William ayaa habeenkii dambe kulan casha ay igu yeeray isagoo doonaya inuu igala sheekaysto qadaraasi ay wadaan iyo mustaqbalka dalkan waxaan uu ii bilaabay sida adduunyada ay saliidda qaydhiine ugu noqotay waxa lagu tiirsan yahay la'aanteedna dhaqaalaha uu u burburayo maadaama sidaasi muhiim ay u noqotay waxaa la isla gartay in la qorsheeyo adeegsigeeda. qorshuhu waa in bariga dhexe la isticmaalo 80 sano oo ka soo bilaabatay 1940 ilaa 2020 halka 80 sano ee xigana la dajiyay in la soo saaro kheyraadka saliidda ee ku keensan geeska Afrika oo ay ugu badan tahay tan ku duugan dhulka Soomaalida gaar ahaan Somaliland. waxa la gaaray waqtigii la maali lahaa naaska irmaan ee Soomaalida mashaariicda aan hormuudka u nahay ayaa daaran in dadka loo bisleeyo sidii ay u aqbali lahaayeen in aanu u bedelno qaabka dadyowga Carabta loo qaabeeyay. sida dalalka Carabta waa in loo qaybiyaa kuweydiyo badan oo mid walbaaba gaarkeeda aan u baqmaalno. qorshahaasi intooda badan waa la fuliyay ee ka shaqaysiintooda ayaa noo dhiman marka aad aragto Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug iyo meelo kaleba oo mid kastaaba uu ku dhawaaqayo madaxbanaanidiisa. goortaas ayuu qorshaha iyaga noqonayaa mid mira dhala oo aan guul weyn aan ka gaarno. haddase waxaan u socnaa baaritaanada raadad hore oo guun ah. waxaanu ku raad joognaa mulkigii Sulaymaan oo nala soo galay dhulka Soomaalida. Baydhabo waanu ka weyna raad. haddana Muqdisho ayuu baaritaan uu ka socdaa welina caddayn ma hayno. marka adigu waxaan kuu dirsanaynaa qardho ee laba raad halkaasi ka soo baar. mid laba doox oo kulmay ayaad goobaysaa haddii aad hesho ka ag eeg xabaal kuwii dadkii hore ah oo 9 mitir dherer la eeg. kadibna waxaan ku iri meeshii cagafta D10 ay ku jirtay mamaalkaas ayaa laga baarayay. waxa uu igu jawaabay indhaha la daboolo oo wixii aan ku dirana oo kaliya doon hana arkin wax aadan ogolaanshiga aadan u haysan aragooda. warkan uu ii sheegay waxa igu qasbay inuu idareensiyay boqortooyadii Nabi Sulaymaan calayhi salaam ee Shaamareerka badnayd. Sulaymaan dunida oo dhan ayuu ka talinaya waxaan uu maamuli jiray jinka iyo shaydaamada. dabaysha ayaa u ahayd gaadiid. jinka nooca cirfiidka ayaa u dhisi jiray qasriyo waaweyn iyo saradha dheer. badda gunteeda ayuu uga soo saari jiray macdanta qaaliga ah ee lu'lu'a iyo marjaanka. waxa uu ahaa boqor hodan ah oo dahab badan haysta. awoodii Nabi Sulaymaan calayhi salaam rabbi ayaa siiyay. waxa uu ku duceystay inaan cid ka dambaysa aana la siinin awooddaasi culus ee mugga iyo miisaanka leh. waxay uga adkaatay inaan ogaado mulkigii Sulaymaan waxay uga jeedaan ma macdantii xadaafka ahaydba mise waa maamulkii jinka iyo shaydaamada mase waa awoodii uu alla uu siiyey mase intaasoo isku qoofilan ayay raadinayaan. waa xog culus oo u baahan xog ogaal badan iyo lafagur baaxadiisa leh. markii aan baaritaan kooban sameeyo kolkiiba waxaan la kulmay aragtiyo isdiidan. qola ayaa waxay leedahay waxay raadinayaan fargalkii Nabi Sulaymaan ee uu ku maamuli jiray jinka iyo shaydaamada madaxa adag. qaar kale ayaa waxay leeyihiin waa dahabkii tan dhaafka ahaa. dar kalena iyagu waxay qabaan inuu jiray buug lagu maamuli jiray boqortooyadu. kuwa ugu fog waxay qabaan in sixirka uu ku maamuli jiray oo iyaguna ay raadinayaan inay sixirka ay bartaan. arrintaasna quraanka ayaa Nabi Sulaymaan calayhi salaam ka bari yeelay. kuwa dadka sixirka barayna waa jinka. intaas ayay cilmi baaristii aan ku fooganaa ku soo ururtay. waxaana gaaray waqtigii aan u dhoofi lahaa magaalada Qardho. garow ayaa la iga rabaa marka aan tagay inaan gaari yar aan kireysto oo aan gaaro magaalada. waxaa la baarayaa waa godad iyo xawaalo guun ah. jaantus yar ayaan sitaa iyo saacad sheegaysa dhagaxa meesha yaalla nooca uu yahay iyo GPS ku siinaya jihooyinka la beegsanayo. markii aynu halkaa tagnay ayaan helnay dhagax marka la sawiro uu ka dhex muuqanayo tawxiidka. dhinaca kalena qoraal kale ayaa ku xardhan oo ah Allahu Akbar. waxaan go'aansanay inaanan u bandhigin mudane William. markii aan ku noqonayna waxaan ka qarinay arrintaasi fajicisada lahayd ee aan la kulannay. waxaana ku afgobaasanay in dhigaha iyo loolka ay naga qaldameen. sir William ayaa doonay inuu la hadla qareenkayga. markii hore waan sii dareensanaa oo hoosta ayaan aayatul kursi ka akhristay iyo bisanka oo aan qabsaday. wuuna awoodi waayo inuu i akhriyo. waxaanu igu yidhi sidan aad iminka u shaqayso waad ka qoomamayn. ismaba aanan lurina waxaan ugu jawaabay shaqaal hoosaad koomi ihi ee aynu isqadarino. kadibna waa uu iga tagay isaga oo careysanna waxa ugu yiri baby you are a mole. ereygaasi hore uma aanan maqlin ee markii aan qolkayga tagay ayaan baaritaan ku bilaabay waa ereyga mole. waxa ii soo baxday inuu yahay counter spy oo u taagan jaajuuska kugu dhex jira ee lagugu dhex darsaday si lagu basaaso. waxaan u gartay nin ay cara madax martay oo waan iska iloobay. wax ka soo qaadna ilama aysan yeelan. toddobaadkii xigayna waxa lagu soo casuumay shir ka dhacay magaalada New York oo lagu soo casuumay inaan uga qayb qaato xeel dheer ahaan. intii aan socdaalkii u anba bixin ayay xaaskaygii ila soo hadashay. waxay iga codsatay inaanu is aragno. aniguna waan ka cudur daartay oo waxaan u sheegay inaan shaqo u baxayo. way ku xumaatay oo waxay ugu tiri noloshii qoyskaaga waxaad kaga mashquushay shaqo oo kaliya waxaan ku beer la xawsaday inaan mudnaanta koowaad siinaya iyada marka aan ka soo laabto dalka Mareykanka aan toos ugu tagayo waxaanay ugu tiri xaq ha u dulminin xaq kale xaaskaagu xaq ayay kugu leedahay ee ha u dulminin xaqqa shaqada ka saaran hadalkaasi meel ayuu iga taabtay waxaan dareemay inaan qoftaasi dulmayo markii ay dhigtay telefoonkii ayay sawir ii soo dirtay markii aan furay ee aan isha qac ku siiyay waxa aan ku sigtay inaan joojiyo socdaalkayga New York halka ay noo joogto qaybta xigta ee sheekada ku saabsan mashruuci la dagaalanka nuurka qaybta xigta inta aan ku kulmi doono nabadgelyo